بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وتفهمي كرتان عوانك أوضنا يوم مناسبة عاو جمعة وموضوع مركزي آد قيمه إن آد مركزي آد لجيستي دواد لسعتين آد بمهمة إن شاء الله تعالى. وأنا حنكال لدونا إن شاء الله موضوع عن هرؤب الغنين عن أسوق قدبين دونا أصحاب ذا المركز واتساب كنا جالس وحريرتي oo ay noo sheegeen ayaan markaasii ku dhirnay inaan gudbino oo ciwaankaan aad ii soo dhigno insha Allah si aad uga faa'iideysataan dadka astaamaha aan sheegi doonana lehna ay uga faa'iideystaan insha Allah ta'ala mowduuc markaasii aad iyo aad qiimo wax weeyaan waana sidee ayaad markaasii ula xiriireysa ruuxaaniyadkaaga adigoo soo jeeda haqiiqatan waxaan iska dhahay ma ahan aniga intaas oo shakhsi ayaa ila soo xiriirtaa WhatsApp-kayga marka janis wala insha Allah waa uga jawaaba dadka waxyaabo marka ii sheegan waxyaabo dhabahaantii aan markaasi xaqiiqatan waxyaabaha daraaseeyo iyo waxyaabaha ii sheegan inta badan way isleeyihiin insha Allah maamu xajirtay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ilaaha ka hakaral noqdo oo marna la soo xiriirtay wallahi xaqiiqatan aad iyo aad hadii aad maqleyso maamu wali aad markaasi nala socoto waxaan ku leenahay insha Allah ta'ala mowduucan adiga ku qusaya xaqiiqatan waa friend aad maridi way jirtay oo ii sheegay jirtay xaqiiqatan adoo ku qusaya sidoo kale qof kale oo isagana markaasi isagana la soo xiriiray oo rag ah isagana waxa leeyahay ciwaanka waa kana aan kugu tala galay oo aan ka balan qaadayay insha Allah ta'ala si fiican u dhageyso oo si fiican u soo sidee ula xiriireysa adoo soo jeeda dad far badan oo kale insha Allah ta'ala inay ku jiraan astaamaha iska arkeen waa macquul ayagana insha Allah ta'ala ka faa'iideysteen walaal intaas hordhacayno ahayd hadalka hadaan badani raali ahaada mowduucan macdan muhiim u yahay insha Allah ta'ala qof kasta gaarsiya insha Allah ta'ala ilaahay kaaga baryana adiguna inuu ilaahay kugu arsaaqo sifadan wanaagsan iyo khayr kan iyo khaasiyadan gaarka ah muuqaalka noo laay garay saaxiibada la wadaag la sheer garay insha Allah ta'ala siyan khayrka markaasi dadka u gaarsiino marka ugu horeysana ku salino Muhammad sallallahu alayhi wa sallam اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سؤال هذا هرت لو مرحلة ضوضاء وكلا قادينا سيدا أد مركاسي سيتوس أو دول حريري سيد أما أد سوفه ميسان لو مرحلة ضوضاء كي هوري كان وإسكي أقلويهين كي هوري ريا يوها كان وسوشيد ويان مركا waxbay isdheerihiin laakiin inta kale oo calaamadaha hore dhan waa base ay u wadihiin marxaladda koowaad waxay tahay inaan markaasi qofka uu isdiyaariyo oo tanqiya sameeyo qof macnaa qaabil kara noqda oo marka siduu ku qaabilay qof Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aad ugu xiran oo salaad waqtigeeda ku tukada salaad wax weeyaan imaaduddin salaad qofka duuka tago taariikh salaad noqdo waxba ma hirgelayaan marka salaad waa inuu salaad ku dadaalaa tan labaad waxay tahay adkaarta as-sabaah wal masaa adkaarta kitaabka xusnul muslimka ku taala waa inaad soo gadataa asiga ayaa saxbi aad ugu dhow yani sunnada rasuul sallallahu alayhi wasallam inta badan saxiixeynka laga soo guuriyay marka saddexaad waa midan muhiim weeyaan suuratu qaf ayaad akhrinaysa sabaahan wa masaan yani 22 maalmood ayaad wadaysa suuratu qaf waxay ka dhigan tahay hadii aad ruuxan ahayn xataa waad akhrisa kartaa yani si jirkaaga aad u taxsiin gareyso dhufays badan aad ugu sameeyso oo shayadiinta aad uga dhaqdid yani antifairis weeyaan jirkaaga waad dhaqaysa shayadiintana uma soo dhawaan karto insha Allah marka marxaladdaas waa taas marxaladda labaad waxay tahay waa mid ugu adag insha Allah faahfaahin aad la badan ma galeeyo toos baan u wadaaya marxaladda labaad waxay tahay si toosa oo ficli ah oo direct ah inaad markaasi iskula xiriirtaan waad balan kala gashaan ama weygaan markaasi ay kula soo xiriiraan إن شاء الله تعالى مرحلة دان تساليش دحدان كسمين دونا مركة كواد والال توس أمقلايا وفافاين كلا مبيحينايو مركة كواد انت آدان سيحانين كل قادة ميل فريسو وصالي ديقو وجوي دقن كدبنا قصالينو محمد صلى الله عليه وسلم ما تشاء يعني انت دوني كرتيد يعني سالق مركة كفري سنة سيدو مدى مركة سلاة سوتو كتيد عبادة ستيد سنوينكي ذكاراتك أخر ستيويان أدي سلاة ليل أي تاينابينك ليل كاتو قدمنا كسلنا محمد صلى الله عليه وسلم قدر ما تشاء انت ابو ذكرتين يعني قفكم مؤمن كصلينا محمد عليه الصلاه والسلام انت ابو ذكره قدمنا استغفار لامه وانت ابو ذكرت رسول صلى الله عليه وسلم وحيري وحان مالنتي تسبيح صدا وان استغفار لامه استغفار ويانه تضباته وحك بدن يعني مرك اكثر من 70 مرك وحك بدن ان شاء الله تعالى سمي قدمنا سوردان ومهم ويان سوردان سوره النور اي اخر النساء سوره النور اي اخر النساء او دمهستران سوره النور اي بلا دمه اخر النساء ستمعن لك راحيس له اي اخر النساء
kadibna waxaad akhrinaysaa aayadan insha Allah aayadan 40 jeer ayad akhrin doontaa insha Allah ta'ala aayadu waxay a'uudhu billahi minash shaytaani rajiim وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين آيات أفرتن جريد آخر نساء وحن وديسا إن شاء الله تعالى يعني انت هدا عن شيقني وحن وديسا وما انت هدا عن زيحانين وإن تقصة لنا نيسو نيوم محمد صلى الله عليه وسلم استغفار لا إيمان نيسو سورة نور ونما يسران آخر نيسو أفرتن جرن آيات آخر نيسو آيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين ايضا افرتن جلال اخر نساء وحن وديسا ان شاء الله تعالى افرتن مع الموت اياد وديسا ان شاء الله تعالى حديد دمر اتاهي تسالحان لقيا با ان سؤاش اسوي دي دا دمر تاهي او عذر شرعية اد مركاسي كوي مادو اما عاددي اما دور شهرين وحلو يقانو مركي عدد كامري سي تسالحان دا لباتن جير اد سلواتن مع الموت اصول افتي انت مع الموت اي كوكوس عدوا وديسا كدبا دنوا دم يستريسا عدد كسيدي افرتن كيادم يستريسا ان شاء الله markii duurku uu ku yaani aad dhahir naqoto ayaad meeshaydi ka sii wadeysa waxa laga yaabaa inay isweydiidan shakhsiga ma fiican tahay inuu dadka u sheego maya qofna u sheegin yaani dadku way ka xasdaayaan xasadadu soo galan shayaadiin ku soo weerareysa shayaadinta markaa wixii day way ka halaynayaan oo dagaal ay kula galaayaan shaydaanka qofka muuminka ah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qawi ka dhigay ruuxaniyadkiisa Ilaahay ugu deeqayma ogola oo kula dagaalamayaan marka qaybtaasi waa qaybti yaani fikrigi weeyaan نقطة لبعض وحيتها هي قاب كين مركا اسكو حرايا مركا قاب كين اسكو فهمينا سده ودعايا يعني حضور كأنا إيه مادان أو أي إيه موقدان سدوك إيمانايا هورت لبعض قاب وحكو إيمانا اسم مركا كو وحد أركيسا واسكا قميدي هين لبعض قيبض واسكا قميد أهايين oo yaani mid dayaq dadaa yaani qofkan soo jeedo waxyaaba ugu muhiimsan oo qaban karo waxa ay looga faa'iideysan karo marka soo jeedo waxyaabaha calaamadkay wadaagaan waxa kamida oo tan riyada iyo midan yaani qofka istikhaaradiisa marka istikhaareysto wuxuu ku istikhaareystay way u dhacaan oo sidii riyo riyad sax ah u imaaneysa riyadaasi marka waxa lagu tusinayaa wadada saxda ah iyo wuxuu markaasii ku dhaqaaqi lahaa ama waxaad arkaysaa qof murshida adiga ku hagaaya oo dad far badan oo markaasii ku riyooda oo riyadan waydii waa aragnay oo na dhahay qof baa sidaan ha sameeynin waxaan sidaa sameeynin xaqiiqatan waa murshid weeyaan kan saddexaad waxay tahay qofka riya ayuu wuxuu u yaqaanaa inay shar tahay weyna dhacayaan riyana wuxuu u yaqaanaa khayr yani riyooyinka isaga ayaa fasirta oo lama fasiro laakiin taasi markuu waxay ka wada sameeyeen kan oo ruuxaaniga fir xulmiga ah riyada ku arka wixii riyada ku dhameysta iyo midkan yaqdada ah soo jeedka ah isagana intaas way ka sameeyeen markaan ninkan maxaa u dheer qofkan soo jeedka waxa u dheer koo wax ugu muhiimsan waxa weeyaan cilaajka weeyaan daaweynta qofkani si degdeg ah ku daweynaa ciwaad daweyntiis way adag yani xanuunada ruuxiga xanuunada cudwiga qofki yani faataxa uu kugu tufaa bis waraaka kaaysa qofku waxbuu ku akhrinayaa dhikri ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu afkiisa ka qabsada hore ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka aqbalaya ilaajkiisu waa qawi yani ilaahay subxaanahu wa ta'ala ismihi al-a'zam ay qofkaasi ilaahay subxaanahu wa ta'ala yuu daq yani qofka yani waxay ka dhigantahay hal mar hadii uu marka kugu tufo ama ilaahay ku baryo hore looga aqbalaya ilaajkiisu waa qawi mid labaad yani tusaalahaan qofka raaqiga caadiga ah xanuunada ruuxiga daaweya ee meelaha u furan quraanka dadka lagu saaro waxa laga yaabaa inuu 20 maalmood 30 maalmood ku heesto laakiin qofkan one day daqiiqada laga yaabaa second mid wiil saaxiibkayga ah oo isoo wacay oo yani la xiriiray saaxiibada nagu xiran kamida ayaa ii sheegay dadka hal saac ayaan waxaanu wax yaris todobaad uu qabtaa laakiin waxaanu ku daaweynaa masha Allah waa xaqiiqo weeyaan yani marka wa arin ilaahay subxaanahu wa ta'ala qofka ugu deeqay qofka xaraa markay inuu yaani subxaanallahu oo khayrka u bato ibaadada badiyo si uu uga faa'iideysto marka cilaajka waa koow mid labaad qofka cilaajkaasi oo saas u qawiga marka labaad waxa iimaaneyso yaani qofkan inuu arko dhuhur muqaal inuu arko yaani tajassud yaani waqtiga munaasabka ah yaa xilliga munaasabka sida uu dhacaya marka marka koowaad walaalayaal ku salli xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam horta ma ahan xaqiiqatan ma ahan in aad markaasii daaqada lagu soo furayo oo nin dheer ku soo galay inaad jinni xoog badan aad arkays in yaani guriga gariiraayo oo malaa ku soo galay la saas maahan xaqiiqta saas maahan waxa sadaa sugeysid qof mashacwad weeyaan oo shayadeen saaxirin waxa waa yaani qofku waxa si maahan xaqiiqatan waxa maahan yaani daaqada lagu soo galo nin ku yimaado oo waadka qof walba haddii libaax yahay xitaa uu ka baqay ma fahanti qofku waalanayaba waxa si maahan waxa si kuuma bilaabanayaan shaqsi caadi ah oo aad markaasii isla markii daaqada ku soo galay dalq oo soo istaagay riyada saas ma ahan barnaamijka sidaas ma ahan laakiin qofku arkaya laakiin saas uma arkayo
يعني ويجازي وضلق ذا وكون صاحرين تأيو شيادين تأ شيادين تأذيك سداسا سوسو قلاي ما هن لكن وأركايا قف كو مركا قاب كو أركايا مركا كو قف كو حق أركايا علامات إشارات قف كو زمو قناي يعني تصل هن إن بدن وأملاينا إنا أركتين قف ضد بدن وأركان قف مركي ويعني واحد ريمسن وسوء أكستهاجي كدمنا حد هذا كعيسى ونا هذا بود بوداي قف مذا حنوناي يعني قف وحبود ريمايا يعني تصالحان جرحاك كعيس وحنا ميشا متوغان يعني واحد ريمي ساحاد هذا استهكتي حقيقة يعني وحكوزو دوادين حنون دريمي سا يعني ميدان يعني وحباكو صوفولا هيا قفك بن آدم كا وحولي هاي هال وحلو يقانو تركي سا وحاكا كوري سا الدفاع كوري والروحي إلهي سبحانه وتعالى وغطرا قلي أو سيدا يأمتنت كوكلا أو وحسوتشي ذنيسا مركا حالدا كوغوريكسن أبود الروحيقا إلهي كوغوريكي الدفاع ايا حدود هذا السوق لا يا قفكو دريما مركا سنسيو دريما يعني قفكو يعني شعاع ما وارد يا سمانكا قفكو مركي اق اد سوق شو كلا الارمي قايلينهاي يعني وحواي بوردر حدودي سال السوق حدود مركا السوق له ودريمي سال مركا وحبا دريمي سال مدحك حنونا قا قفكو حنون صنايا يعني مال ماسي ودريما يا اما ودريمي سال اكتر هذا التاجي لكن ما قف مجد يعني مركا شيء ده عدد الاو دباتينا لكن مثل قمر دباتينا كوس دبانا يا على ما ذيك متهاي sidoo kale waxa yaani waxa arkaysa waxyaabo agtaada yaani iftiin barq ku dhahay wax ka araray sidoo kale waxyaabo wax kamida aadka yaani muhiimka ah oo qofku dareemayo yaani atar yaani qofka atar buu dareemaya waxba saaid ugu soo arfaa yaani waxyaabasi hore wax hore uma arki jirin yaani wax hore uma arkay ma ahan marka ishaaraad baa soo muuqanaya يعني عرفتها سؤورينها يا زائد كوا عارفيسا وحلاقي يا بكل جاد ميل فردي أما ضد هلا فردي داوي وحباكوا عارف ضد كل وحمة عارفين قاسين عرفت قاسين ما تهلو ميشة مية لا كل جادهم بعرف عارفينها يعني مكان أدورنا معا ميشة مدي لبات يعني وحوايتها أقول شيء قفك دال بدري مايا ماذا حنون بدري مايا وحبو دري مايا وحباكوا سو كرنا قفك يعني قفك حدودي سال صوق علي وما ذك لا صوق علي يعني إله سبحانه وتعالى سجاي قان مركب لبات مركب وحواي يعني وحبا انتي كوم وغدان كاقر سومين وحبا برق كوداي در وحلا بسمد أركيسا مركي قولك مقدي أو كلا وحبا كو إف إف تيمايو وحبا نغاقاي وحنا أذي كومات ديباينا قفوا شي متيدو قفوا حنو نقصو كرقيلنا متيد قف نظيفة تهدنا وحبا كوم وقناي سيدا عرورت مرق أركو ديين أو كلا وحبا مقدي أو كلا حبات أركيسا قف در عدوطة أركيسا يعني taasoona waxa ka dhigantaa yaani waa marxaladii diyaarinteed yaani waxa uu soo taa marxaladii waxaan inay soo qaabilaan marka koo marka waa si tadriib gareynaysa tababarkii muqaaladaasi waa la qabsanaysa kadib waxa uu dul qaadan kartaa inaad wixii aragti marka kadib waxa la gaaraya marxaladii dhameystirneed in markaasi deeyo ilaahay subhanahu wa ta'ala umadihiisa kaunki khal makhluuqintiisa oo mid mid ku soo diro ka hayati marka shakhsi aad taqaanid oo kale kugu imaado ka hayati iftiin oo kale nuur kugu imaado ka hayati shakhsi ila bidsan oo kale sida maxamedaas ay sheegtay xaqiiqatan aad ayaan ula qiroday ilaahay subhanahu wa ta'ala u barakeeyo waxaan ku celiyo in badan waa sheegay waxay tiri qofba waxba samad ka soo degay dharxad wata irida istaageen waa nagu soo socday aniga gabadheeda ahayn wallahi mihil maamin hadda ma sha Allah oo duceynaya in ilaahay subhanahu wa ta'ala jannada geeyo anagana ilaahay subhanahu wa ta'ala hadeen maqleysa abar yar noo soo duceyo insha Allah wallahi waxa way dhaxdeen u fariistay kadib yani waa caadi jasad caadi way yani marka aad fahmi kartaa waxa shaydaan ma aha ilaahay subhanahu wa ta'ala maamada sidii ruuxeeda ruuxaniyadkeeda iimaankeeda qawiga ilaahay subhanahu wa ta'ala ay yani ay ka dhigantahay marka ma sha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala ku baaqiyelo dadna iskaga sheegin insha Allah marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala anaga hadalkeena aan ku sheegay inuu Ilaahay dibkaaga ma dhigo marka muqaalkaas ma ku iimaanaayo waana marxaladda ugu muhiimsan weeyaan ma sha Allah sallallahu alayhi wa sallam habibkeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aqsalin walaaliyal kadibna jasad kaamil way kadib waxa kula hadlaya yani marxaladii waxa bilaabmayso la tafaaculays yani mana ahan kama dhigna inay adduunyada dhan ku siinayaan oo dahabkii dhulki ku qodayaan لا أساس مهم يعني وحواي كمرشد أو كلا أديك إنا نقطيت قف دتك حنوصل إلى سبحانه وتعالى تفتي سكون داوية دتك الظلم كلمة ده حق إلى كوسية تاجرتيد يعني مظلومين تاد قرب استأكتيد يعني أمضى أد مركزي مرشد ونقطيت أد وعدي سيد خير كاجي قاتان أو دتك ساعي ذي سيد دتك حنوصل دتك وحيا باص وقف إذا سنسا
waqti adiga iraadadaadma ay kuugu iimaana ee imaama deemay ayaga ku soo raadsanay xilliga rabaan ay ku iimaanayaan waxay ku iimaanaan tusaale ahaan xilligaad cibaadada badan tahay salliga nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam aad badinaysid quraan akhriska aad badinaysid xushuuc badan ka muuqdo jawiga ku degan yahay ayay ku iimaanayaan tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dad qaarkood inay arkaan iyagoo salaad tukanaya kaligooda salaadii ka tagtay oo saf jamaacad ah oo aan bani aadam ahayn ku daba tukanaysa markuu qofkii salaada ka baxana maba arkay marka insha allahu tacaala intaas waxaan jeclahay in la fahmay walaal marka iska jira hal arin haddii aad ku sifaysan tahay oo shakhsiyaadkaas aad ka mid tahay inuu shaydaan uu ku fidneeyo uu ku baadiyeeyo oo markaasi dhanka xumaanta iyo sixirka uu ku jiido oo dhankaasi aad aadid oo aad kadib markaasi ku fidnowdido yacni shayaadiinta xumaa ay kula soo xiriiraan maadaama shaydaan yacni shaydaanka xumi kusoo yacni markii waxaan ay markaasi kuwa muminiinta wanaagsan aad la tacaamulaysid qofka haddii uu markaas si xun u isticmaalo ama dhan kale u isticmaalo shayaadiinta xumaa bay noqonayaan dhankaas kusoo galaysa qofka shirki buu galaya ilaahay buu ku gaalowaya yacni qofka hawadu ka baxaya sida ninkii suudaaniga ahaa saaxirka toobad keenay uu ka sheekeynaya hadaa rabtan muuqaaladiisa safiirsada yacni wuxuu ka sheekeynaya qofka marxalada koowaad inuu yahay qof ahludiin ahlu khayra oo dikriga fara badan kadibna qofkii markaa dee kuu saaxirayna markii awooddaadii khayrkaad arkaan ay kaagaga faa'iidaystaan oo intay ku dhahaan meel ruqya furo dadkii saaxir iyo markaasi dhankaas aad u gashid oo jabtid marka marka koowaad khayrkii baad haysay kadibna shaydaankii baa yacni tadriir kugu sameeyey waddadii iyo xadafkii ilaahay subxaana watacaala marka hore kugu taageeray ayaad ka baxday marka qofkii dee hawadu ka baxayaa waxaad arkaysa qof khaariq ulcadaada waxaan isla markii ka daaweynayo ama si kale sameynayo yacni waxa waaye majaalkii khayrkii uu ka baxay wixii marka si kale noqonayaan insha allahu tacaala khayrka u isticmaal qofkana cibaadada ha badiyo khayrka ha badiyo mar walbana qof ilaahay subxaana watacaala ku xiran iyo qur-aanka akhriskiis badan yahay ilaahay subxaana watacaala uu ku xifdinayaa khayrkaas iyo wanaaggaas aad haysatidna ummadaad ku anfacaysaa tuftaada iyo qur-aankaada iyo dikrigaada iyo ducadaada ilaahay subxaana watacala dadku ku caafinaya intaas insha allahu tacaala waxaan saxnay famin allah subxaana watacaala waxaan qaladnay ama aan markaasi aan gafnayna famin nafsi washaydaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.